madaxweynaha maanta waqtigiisu dhamaaday ee muddo korinta ku jooga ayaa hantidaydii anigu lahaa ayuu cagaf kaliya burburiyey ciidii uu ka burburiyey cagafta geliyey ayuu aniga ha laygu salaamo cabdiraxmaan waxaanu ka rabnaa inuu noo ballan qaado baclamaha annagu aanu u ballan qaadnay codkayagii oo dhammaystiran inaanu sodoh nagu matelin markuu xukuumadda helo haddaad saylala dhex joogto haddii salow geel baxaayo sulaanka kuu adeera sabaanto kuu wacnaato madaxda xisbiga mid walba magaciisa iyo maqiisan ku salaamayaa macalimada sharafta waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaan walaalayaal degmadii sayla haddaynu saaka isugu nimid si farxadi ku dheehaantaan idin soo dhaweynayna qalbi furan baan idinku soo dhaweynayna waxaa idin soo dhaweynaya dadweynihii reer sayla wixii idin doortay maalintii hore maalmihii hore aynu soo dhaafnay ciddii idin dooratay iyo ciddii aanin doorane fartooda eeday oon anigu ka mid ahay aniga iyo intay tala qaadataaba idinmaanaan dooran been idin sheegi maayo aniga idin tala qaadataaba waanu idinka codaynay kulmi aanu ahayn maanta waxaa idin diyaara intii hore idin dooratay iyo intii kale ee fartooda eedaba waa idin diyaar beenna maaha ballanqaadkaasaanu idiin haynaa maanta waa maalin maalmihii ka horreeyey sidaa maanta musharaxu idinku yimid musharax madaxweyne madaxweynaha maanta waqtigiisu dhammaaday ee muddo korinta ku jooga maalintu musharaxa ahaa sidaa madaxweyne sidaa cabdiraxmaan oo kale ayuubuu la kulmay cod buu ka doonayey wuu u baahday gurigiisugu yadhay goobta anigu waan joogay wuxuu yidhi ayuub waxay noqon doonaan xukuumadda aan soo wada maalinta haddaan guulaysto soddon bay noqon doonaan buu yidhi waalba soddon baynu qalannaa ayuub soddon miyuu geeyaa cabdiraxmaan waxaanu ka rabnaa inuu noo ballan qaado baclamaha annagu aanu u ballan qaadnay codkayagii oo dhammaystiran inaanu soddon nagu matelin markuu xukuumadda helo taas ballanqaadka cabdiraxmaan bay u taallaa waanu ka sugannaa waxaan isleeyahay midna soomaaliland ba cabdiraxmaan ka sugaysaa haddii madaxweynaha ilaahay ku guuleeyo soomaaliland waxay ka sugaysaa dadkii doortay iyo ciddaan doonaba inuu madaxweyne u noqdo waxay kaloo ka sugaysaa siyaasaddiisa haddii la saluugo oo lagu mudaharaado dadka inaan wax badla dhicin inuu ballanqaado midna anigaa shaksi ka sugaya anigaoo shaksiga ayaana ballanqaad waaan ka sugaya mid baan ka sugaya anugula taa aan ka sugaya waxa weeye anigoo nin muwaadin ah dadkii kulmiye u shaqeeye ah ayaa hantidaydii anugu lahaa ayuu cagaf kaliyuu burburiyey madaxweynaha maanta jooga ciiddii uu ka burburiyey cagafta geliyey intuu tuulay uu marmar saaray ayuu dhi aniga ha laygu salaamo waa halka khayrada lagu salaamo maalinta mayda meesha lagu salaamo waa hantidaydii baa taalla tu ayuub baa taalla magdhoka muu bixin muu sinin maxaan ku dhahdaayay sidii ummadda loola mucaamilo looma mucaamilin intuu ciiddii soo ururiyey uu marmar dusha ka saaray aniga ha lagu salaamo maalinta mayda waxaan leeyahay cabdiraxmaan bal meesha caynkaasa haddii ilahay madaxweyne kaa dhiga waanu kugu ducaynanaaye ha iska fuulu nuune oo madaxweyne lagu salaamta haysa odhanine halkaa iska hubso taana isagaan leh waxaan ku soo dhaweyne waxaan kuu gabagabaynayaa maanta waxaan leeyahay salaamun salaamun wadani waman tabica assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaa keliya aan idinku soo dhaweynana marka hore degmadii sayla ku soo dhowaada waqti baynu joognaa abaar baa sanadka ku dhacday dadkii way ka hayaameen biyo la-aan ayaa ku dhacday dadaal kalena ma jiro taa horta waxa weeye wax nagaga raalli ahaanaysaan haddii ma garanaysa dadkan isu soo ururay ama halkan ku soo baxay ay yar yihiin dadkii waa laga hayaamay degmada biyo la-aan baana looga hayaamay intanna dee dadaal baabay ku yimaadeen taasi taa weeyaan xagga waxqabadka iyo dowladaha degmada sayla muddo dheer ayay jirtay xukuumadihii isaga dambeeyey ama labadii xukuumadoodee iska dambeeyey kulmiye ama kuwii ka horreeyey mid wanila wax badan umay qaban marka laga reebo kulmihii hore oo u dhigay u dhisay guriga degmada
iyo maxkamada iyo MCH ka u dhisay iyo laba galaas oo iskuul u dhisay cid kale oo wax u dhistay ma jirto waxana hormuud ka ahaa sidii horeba looga dhawaajiyay gudoomiyaha maanta xisbiga xirsa xaj cali ilaahay khayr siiyo barhina waxaynu ka filaynaa insha allah bismillaahi kariim adu xisbigaasi ku guuleysto ilaahay xukunka dee uu ku soo idaa xagga samada ayaa laga magacaabay inuu ku hoggaamiyo inuu ku guuleysto inuu wax ka badan idin qaban doono maadaama dabar heesay low laban tiri iskuul maanta aanu idin dhisayno lix galaas ay dhisayno labadan tiri iskuulkii ay laba galaas kuli ka dhiman yihiin xukuumadihii horena sidaa u soo tijaabisayno ayaydaan waxba ku haynin de maanta kaa soo socdee mustaqbalkiisa aynu isku halayna kaa xisb kaa mustaqbalkiisa aynu maanta isku halaynayno bini aadmigu tacabkiisuu maalaa aynu tacab gashanno aynu la shaqayno aynu soo dhoweyno codkeenna intii hore ee aynu siinay de waynu siinay inta dambe ee aynu sheegnayna sidii caaqalku kaga dhawaajiyay ismaaciil axmed xuseen intii inaga codaysana waxaanu ku rajaweynay sanadka maanta haddii ilaahay na gaadhsiiyo inay noo codayn doonaan waananu soo dhoweynaynaa waqtiguna wuu inagu dheer yahay hawshuna waxa weeye waa inagu badan tahay anigoo aan dheeraynaynin waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada aad iyo aad baan idin soo dhoweynayaa reeselana waxaan ku dardaarayaa uun war dad meeshii tacab la gashadu ma wax laga helaa soomaalidu waxay tidhaahdaa haddaan ku horreysiiyo in yar waxaa la yidhi haddaad saylena dhex joogto haddii salow geel baxaayo sultaankaa kuu adeera samaantoo kuu wacnaato intaa waxaan ku soo dhoweynayaa martida sharafta leh ee hilaj halkan loogu timi maatae soo booqatay degmada sayla intaa waxaan ku darayaa dadku waa asal iyo farac dadku waa asal iyo farac maanta ku odhan mayno waxaa qaba iyo waxaa qaba anugu odhan maayo raggii horea yidhi laakiin dadku waxay yidhaahdaan nin weyn wax looma tilmaamo nin weyn wax looma tilmaamo dadkuna waa hiddatalis iyo hadimatalis hiddatalis baad ahayd ku odhan maayo anigu waxaaya waxaa qabo hiddataliskaagii baanu kaa sugaynaa waxaad ku qabato ololahii weli may gaadhina soo dhoweynta waftiga ayaan horta u soo horbaxyay oonu imid waxaanay garaadkii guuday beesha reexaaj ayuub nin baa berigae salamtii yidhi baa la yidhi ayaala saddex inanuu lahaa qori qaateen saddex inanuu dhalay baa qoriya qaatay dabeedna wuxuu yidhi warriyo xaggeen ku hadhay aniguna aroortii dambuu isna qaatay waani odaygii geela lagaga tegey waan ku yidhi anuu horta waxaan ahaan jiray xusbiga kulmiye ayaan ahaan jiray markaan ahay garaadka madaxweynaha maanta saaran ninkii ku yidhi baan ahaa anigoo qabyaalad ku hadlaaya madaxweyne reex xaaj ayuubaa maanta la dooranaya oo kii dadka inoogu xigay weeye xagga deegaanku baan markaa ka xaaj ayuubaynay waxa weeyaan xusbiga wadaniyon isa soo taaga horta maanta igu horreysay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu boqolkiiba boqol maanta waan idin soo dhoweynayaa kelmadda oo slmta waxaan ugu maamahayaa iminka labada kana aban baan idhi hadduu dowladda helo wasiir ku leeyahay baritoo dee axmed kooraan baan dhalay kii kalena waa ka qabanqaabinaya marka markay iyagii ka hadhi waayeen aniguna horta meel aan ku hanaba imika ma garanayo taasi waa taa ta degmada sanaaduuqdeedu qaliil bay ku dhacday dadkeedii waa bilaakaar haddii komishinka intaa ka hadhay wax looga qaban karayo dad badan baa noo qaydin taana waan idiin sheegnay ta kale dee waxa weeyaan maanta waa ta halganka lagu jiree maanta idinkaa baahan oo dee laydin dooranaya oo waxba laydin odhan maaya nin baahan laakiin maalintaa dowladda heshaan maalintaasunbaa arrin inoo yaalla haddaynu noolay boqolkiiba boqol waan idin soo dhoweynaynaa degmadani waa degmada qudha ee xukuumadda kulmiya ku cadaadinaysa maanta kulmi wadanibaad naga raacdeen soo sidaa maaha waxa lagu cadaadinaya maanta waanu ognay guni iyo baar taana waanu idiin sheegnay degmada sayli waxa weeyaan degmo ku suntan xusbigan wadani oo intaa uu xusbiga halganka ku jiraba iyaduna kula jirtay halgan iyo dadaal aan gudhayn oo aan ka gaboobayn ayay la garab taagnayd iminkana la garab taagan tahay waxa weeyaan hiilkaasay ugu jiraysaa midhadhalkiisana ay ku sugaysaa insha allah maalintuu midhadhalo waxa weeyaan iyaduna wadooyinna way heli wax badanoo ka maqanna way heli reesaylana waxaan leeyahay
واحد حق لذيهن أما بيها النقضان ما واحد كلها النقضان أوقف في ذين كاني وواحد قرن حق لذيهن ما هو واحد عيد وقابران إنسان وحويان حق بعد لذيهن واند هليسان say limcaarid bay ahaanaysa inta isbeddel helayso ee degmooyinka la mid noqonayso ay xukuumadda ay dhisanaysa ay u dhalanayso waxa weeyaan waad ogtiin maanta xukuumadda xaalkeedu toona wax ka sugno oo aad muxiidin ka imanayaan ninka dhacay isaguba googoofka cidlada fadhiya wuxuu idin keenayo idin ku maaweeliya ma yaalaan dhamaan waad salaamayna saylo degmada saylo iyo deegaanka waad salaamayna aad iyo aad baa u mahadsantii soo dhaweynta ololey weli ma bilaaban waxaan u soconay in diiwaan gelinta inaanu deegaanada soo marro deegaanada badankoodii maray inaanu deegaanadii noo dhinaa soo marro aad iyo aad baa u mahadsan tihiin gaar ahaan haweenka oo si aad iyo aad u agaasima noo soo dhaweeyey odayaasha iyo cuqaasha akhyaarta dhammaantiin waa mahadsan tihiin reer saylo waan ku faraxsanahay runtii inaan soo marro oo soo gaadhno waana ka xunnahay waa ka xunahay inaan sanduuqii la keenin ama wax ka tabaysaan insha allahu tacaala waa la keeni doonaa maanta haddii intan ku dhammaatay xilliyada dambe insha allahu tacaala haddii wadani guulaystana insha allahu tacaala waxbaa laga bedeli doonaa degmadanu waa degmo muhiima oo insha allahu tacaala wadani ku talageli doono wixii uu ka qaban doono marka uu talada qabto biidnillaahi tacaala reerka degenina waa reer u muhiima deegaankan iyo xisbiga iyo dalkaba taariikhna ku leh aad iyo aad iyo aadna waa idin salaamaynaa waa ku mahadsan tihiin wakhtigaa dheer oo kolley waa safar baa jira waaw asbuulkiisu fiican saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa